شركان لوغا حالد اي هورمارين تاريمها بلاد نماذا دالك وحاكا قيب غلاي حبنا متل اي هاده عالم كي عاوية سوماليا وحانا مهيمة ديس لوغو سارة سيد لوغا مار ملاها هاده سيو انت بادن شاقاد اي هايان لوغو وريجيو هاده اللوكال كي كشاقية مامولا دا بودلان سوماليلان جوبالان اي كوانفور غلبيد وحالو سو بندقى مدشا موقالا موجين اي قاب كيلو سمي عاونا دا دادك كودي باتي اسناقار كمي دا قبالا دا دالك سوماليا حوغيا جوكتا دا وزارة داري مها غرغار كي حكومة دا سوماليا محمد معلن ايا كهال دا قرشاها وزارة دا ودا انو كمي دي هاي سيد اللوغو سمين لها دي بودجين دادكي وسامين تكوية شاي فتهاد دا ياباري كدا شاي دالكا ابي اقودن بي وحاكم دا فتهادي oo labada wabi ee Jubba iyo Shabeelle ka dhacday gaar ahaan hadda wabiga Shabeelle oo magaalooyin waaweyn ee balad weyn ay ka mid tahay dhibaatooyin badan ay ka dhacday ilaa iyo dhowr boqol oo kun ay ku barakaceen ee wasaaradda runtii ee hoolaha ugu waaweyn hadda ay sameeyso waxa ka mid ah isku xirka samafalka iyo ka jawaabada degdega ah waxaan sameeyay in yaani taageero degdeg ah la gaarsiiyo goboladaas iyadoo la isticmaalayo helicopter oo diyaarado iyadoo la isticmaalayo dadka goonida alxamdulillaah hadda way soo degtay laakiin barakici sida ayuu macnaha u jira xogaya ayaa sidoo kale ka hadlay faa'iidada ay leedahay in lagu wareejiyo shaqada xogeeda hay'adaha local ka ee ka shaqeeya gudaha dalka Soomaaliya waxa ahmiyad weyn noo ah in wadanka hadda kadib fulinta arrimaha mashaariicda iyo arrimaha samafalka ah in ay xoog badan ay ku yeeshaan hay'adaha maxalliga ah sababtana waxay tahay anagoo raaceyna shuruucdii iyo wadahadaladii waaweynaa ee grand bargaining la dhihi jiray 2016-kii ka dhacay wadanka Turkey oo madaxdii oo Soomaalida ay ka qayb gashay iyo in loogu talagalay hadda ka bacdi in adduunyada dhan la isla gartay in yani dadka localka ah ama dadka deegaanka ama dadka maxalliga ah la siiyo awood badan in ay macnaha ku fuliyaan hoolaha loogu talagalay ee gaar ahaan dhanka samafalka ah waxa jirta hay'adaha internationalka ah meel badan ay is gaari karin oo ay dhibaato ku tahay ama xaq nabadgelyo ama dhinac kastaba ahaato oo ay hay'adaha maartay maxalliga ah ay gaari karaan taasoo kale waa xubin uga taraysa iyagana waxay ka taraysa capacity building wax la inaan dhisno aqoontooda ay wax ku fulin karaan marka labada arimood maartay ugu weyn oo aan isleenahay waxba ka qaban karta waa maasantiin it's very important for us to localize humanitarian effort and the reason for that is because the first people who respond to any disaster are the local people these are the people who take people into their homes these are the people who feed people these are people who provide the first assistance and so when we have local organizations that are run by local people organizations that know what the problems are and organizations that have the capacity to be the first responders then we are able to respond very effectively Zikriye Mahmoud Timade Universal TV Mogadishu